muuqaalkan maanta waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob baynu ku dul istaagi doonaa horjooga firdhiye waryaa Nikola muxuu alla muxuu ninku firdhiye yahay firdhiyo abti waxaas ku darsatay bisay la'aan siyaasadeed iyo aqli xumo iyo baryo iyo baryootan iyo hoog iyo balanbal ayaa isku darsantay wari Muqdisho waxa uu la joogaa baryo iyo magaranaysay dawarsi uu la joogaa dawarsi uu la joogaa waa ninka intuu Muqdisho tagay oo Xasan Sheekh iyo magaranaysay uu u tagay raisul wasaare ku xigeenkii Saalax Jaamac intuu tagay ayuu yidhi waxay tartiin laascaanood waa la duxeeyay laas aanood waa la garaacay bal waxaan maatidii iyo ma garanaysaa ku soo hooyay kana war waxa weey muqodobka weyn duristaagi doonaa waxa kale oo idii sheegaya laba qodob maanta ayaan ka soo qaadan doonaa horjooga firdhiye horjoogaha argagixisada firdhiye horjoogaha ugu weyn argagixisada ee firdhiye laba qodob baynu maanta kaga hadli doonaa waxaynu kaga hadli doonaa qodobka koowaad waxa weey wuxuu iska rab dhigay dowladdi kacaanka ahayd ee ninkii magaranaysay dhintay baxtiyay ee siyaad bare uu hargeysa waa ki duxeeyay waa ki hargeysa maati ku laayay waa ki hargeysa la simay buuraha buuro waa ki dhul ka dhigay magaranaysay dunduma ka dhigay dundumo waa ki dunduma ka dhigay iyo wuxuu iska rab dhigay laas caano oo hubkaba laga ilaalinayo iska rab dhigay waxa uu ku leeyahay hargeysa hadaa saa lagu sameeyaa anagu sidaa yeeli mayno aduu qodobkan waan dul istaagayaa qodobka labaadna waxa weey isagoo hawiye baryo la toortay baryo tolaaye war hawiyo ma garanaysaa $1 baynu ku dhisanaa laas caano saaq liise samaroon hawiye akisho dad badan waxa weey waxa uu yaqaan waxay u yaqaaneen shurunshuur Soomaali ayaa loo yaqaanay alla ninku muxuu liitaayo siyaasadiisu ayna bislayn waxa weey maanta waxa uu leeyahay tolaaye war $1 nagu caawiya aawi lacagtii dollaraadka hayday dagaalka lagu galay miyaad magaaladeena ku dhisan kar weydeen magaaladeena miyaad ku dhisan kar weydeen firdhiyo firdhiyo oo hinta magaalada direed oo hinta iyo dawarsiga iyo saqajaanimada iyo dulinimada kala soo bax magaaladii aad shurunshuur Soomaali ku sheegi jirteen ayaad maanta dawarsi iyo hoogayay ba ayay la dul tagtay Saalax Jaamacna horuu kuugu sheegay in adigu aad maatidaada ay xagga dhaqanka ka qaxeen ayna xagga mas-uuliyiinta Soomaaliland ayna ka qaxin horuu kuugu sheegay Saalax Jaamac waxaan shacabka ugu baaqayaa shacabka Muqdisho ugu baaqayaa war haddaad isaaq leedihiin haddaad ciise leedihiin haddaad kishe leedihiin iyo haddaad hawiyo oo magaalada lagu joogo aad idinku leedihiin ninka inaga soo eriya ninkaas waxa uu doonayaa intuu magaaladeena inagu dhisto inuu hadhow inagu soo kala qaado wax aqliyo ku jira ma jiro waxa weeye lacagtii dagaalka lagu galay lacagta ciidamada lagu hobeeyo lacagta ciidamada halka raashika huwanta lagu siiyo waxa weeye lacaguhu waxay ka soo baxaan daarood bay ka soo baxaan anuu ka xishoo maayo boqorka daarood waa ki maalintii dhaweyd lagu soo dhaweeyay magaalada Laas Caano maxaa sababta lagu soo dhaweeyay maxay tahay boqorka daarood ma xilligan ma xilli uu yimaada Laas Caano daarood oo dhan dagaalkan waa loo siman yahay dagaalkan daarood oo dhan way u siman yihiin waxa weeye kolkaan waxaan leeyahay shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dhalinyarta hawiye ee halkaa iska leh waxaan leeyahay warbaryada nagala tag iyo xayawaanimada ha ku yiraahdaan waxa weeye de Laas Caanoodna waa degmo degmana keeni mayso midnimo Soomaaliyeed kala sii furnaasho iyo nacayb maahe wallaahi inay wax kale Laas Caano oo Muqdisho laga aqoonsadaa ayna keenin Xasan Sheekhna intuu Laas Caano maamul goboleed u aqoonsanayo wallaahi billaahi waxa uga dhow uu ka jecel yahay inuu Soomaaliland madax bannaanideeda siiyo uu dal u aqoonsado kolka daaroodow ama hartiyow taa cindigiina geliya marna ha ku fikirin in degmada Laas Caano ee siigada iyo bayhoofka iyo balanbalka iyo hooga ka kacaya in marna loo aqoonsado ma garanaysaa maamul goboleed marna ha ku fikirin harti badhya culusow qodobka halkaasan kaga baxayaa waxaan leeyahay waar firdhiyo wajiga gubaye kala soo bax magaalada Muqdisho baryada iyo ma garanaysaa
دورسي قاعد كودي وارد دورسي المجال ده والمجال إير سماله وارد دورسي قال داف لداف المجال ده نعده الخوجو بحده ندل يو بريضة حلي بريضة واحد أوت هاي هرتبات بريضة أوت هاي نلا صور داف عنو كلنا وار بريضة المجال ده كصور داف المجال ده والمجال دي أذورين شرتين وشور شور سماله إسماعيل عمر قال وا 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 وحلا شقيا هو بسوسي بالكي واركو هو بكل وجو سوسيني إيد كل دين سيني مصبيحي إيه موصبيحي تاقارين أياد ماانتا أياد ماانتا كالما ويدي سنسا ويدكد دور سنسا دل لي ألا كوبيت مقالة دا نوصور داف قوضب خالقاسا كقابحايا قوضب خالقاسا كهاليا وحاوي بل إله نيكي فردية أولوسو إستاقي سومالي لان أمار رقا مامولكا سومالي لان لبحاي وحاي مر والباكو قوان سياد برهان الدخيي وأنا نام بسلين أنا واحد نبيني هالك أوتقني أو ويا شيء واحد أوتقين سلوا هلا لبده ولدود أم ديسن أصوم أصوم عليه أو هل قود أين سكون قنا بلسة يديك دارودا بلسة يديك هرتيا أيام من نمادي صومالي دو ومدة صوماليات كلا جي سوتا دو كلا جي سنة وحوي ما تدي بقالة كستو صباح سومال لان اي حقو لهايد بوتشت كستو سومال لان حقو لهايد وحوين اديركي نسياد بره لو من نحريستهي ايا سومال لان يدول كستو اساق دغو يدول كستو دردكتو ايو ديباتي تاسنو واحي كانتي لبدي دولدات دولدات اي اسكو بيري اي اي كالنقضان بل واحد لان دقي ستان هقامي فردية وانين ان سياسطو بسلين waxa uu afkiisa leeyahay laas caano iyo hargeysa ayuu isbar bar dhigaya ila ahayba idinku dhaariyay war ninku aqligiisu waa liitaabay leey bal waa keen in yar oo naqay ila dhageystay maamulka Soomaaliland la baxay waxay ku sababayaan go'itaanka ay go'ayaan waana la duqeyo dawladdi siyaad bar hoggaaminaya baan la duqeysay waana la dirtay in la laysoon xasuuqday waxay ka dhalaaliyeen cid allaale iyo cid kasto Soomaaliya la hadlay mayno ku tagi mayno la gaab fariisan mayno ilaahay baa ku ciile saa ku dhaada arigu ilaahay baa ku ciile saa ku dhaaha intii in lag bay nagu sameeyeen waxaanu xaq u leenahay waxa weeyii hadan hadalkii wad la dhageysatay maan jacelay wuxuu iska rab dhigaya nimanka reer waqooyigu ama Soomaaliland la baxay uu kulay waxay mar walba ku marmarsoodan siyaad barana duxeyay anagu hadan qaacidooda raacno wada hadalan dhaxmari maayo Soomaaliland waxba ku darsameyn u leeyahay war Soomaaliland Soomaaliland waxa weeye adiga dad ku qaba Soomaaliland dad kugu ma qabto wallahi billahi Xasan Sheekhna waan ku sheegay Soomaal waxa uga dhaw intuu maamul goboleed uu Xasan Sheekh waxa uga dhaw intuu maamul goboleed uu aqoonsanayo laas caano inuu Soomaaliland aqoonsi siiyo warta cindigaada gali firdhiyow nin hoggaan u bislimatid nin siyaasad u bislimatid bariyadii aad magaalada Muqdisho la tagtayna waxba ku tarimayse ka soo dhaqaaq nadal iyo nadal ku dhalay ka soo dhaqaaq waxa weeye waxa kaleen kuugu daraya haddaan anigu isaaq hay ama aan samaroon ahay ama aan dir ahay ama dir aan ahay minnimada Soomaaliyeed aniga iga go'da kala go'a Soomaaliyeedna aniga iga go'da anigoo isaaq iga go'da adiga ayaa wax kugu falaya adigu minnimo ma soo kordhin kartid kala go'na ma soo kordhin kartid anuu maanta haddaan anigoo isaaq haddaan maanta magaalada Hargeysa calanka Soomaaliyeed uu madaxweyne Muuse Biixi hal qaatay raahdo taas minnimo Soomaaliyeed Soomaali way midowda la oran kara meel kasta ay joogto Soomaali way midowda la oran kara adigu salaas caanood waad ka taagtay waad ka taagtay calan buluug ah maxaad Soomaali u mideen weydi hadii aad ku faantid waxa weys magaraansay darwiish baan hay gaal baan la dagaalamay gaal baa la dagaalato wax ka weyn baad Soomaali u tartay maxaad minnimada aad doonaysay iyo calanka Soomaaliyeed halka ka taagtay maxay Soomaali maxay minnimo ugu goyn weydi anigoo isaaq waxaan goyn karaa minnimo Soomaaliyeed waa goyn karaa kala tag Soomaaliyeedna waa goyn karaa dadka la rabo inay Soomaali la midoobaadaan waa aniga midowga Soomaaliyeed aniga ayuu igu xidhan yahay anigoo isaaq oo Hargeysa ka taliya oo Hargeysa ku dhashay ayuu midowga Soomaaliyeed
aniga ayuu iga go'a laanka baatay aan siyaasadu bisleeyne iskaga soo bax degmada laascaanoodna waan ku sheegay xasan sheekh intuu aqoonsan lahaa Soomaaliland